بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وناكسان دا وديالو ايان لقيد دي افرحو دينا سعود سينيا وراركي وقدن بياري ماها الصمالي اي عالمكا قد بدا اد ودن كتيفي كودا ودن تانا وحا وقودو الرون مداح دا قل مدوغ ياسراكي شعيدا مدا ايا وقودن بين اقبالي ان مليشياتكا هلو سنة اللي قوقو دومي قيبا كميدا قرعي لوفرو ودا اي كوباحان بوتلان او ما انتا عودين اي سايا واربحين كوسابسان قاب بسميتكا دورشدا دود كلول او صمالي كوسابسان او كدح سعود تدان يرادا هند iya Pakistan Mareykanka oo kaaba muhiim ah ka hirgelinaya maamul goboleedka Hirshabelle nooca uu yahay xabsiga laga yeeyay Cali Xarbi iyo dacwadiisa oo furantay jadwalka dhageysiga oo la eelaamiyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo si wada jir ah war uga soo saaray xaaladda dalka Turkiga oo matoor u helay taangiyada uu dhiso ee MBT Altay heshiis dhacay Sudan oo Afgambi ku abriisatay iyadoo xabsi guri la galiyay ra'iisul wasaarihi iyo Prasab Irani ah oo lagu dharbaaxay xafladii calaamasaarkiisa qodobadaasi qodob kale ayaa wadanka TV ku daawadoontaan taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 4-ka October sanad 2022 imikan u diyaar garoba iyaga oo fitsan aynu ku bilowno marka hore dagaalka guraceel ee ka qarxay ayaa haatan qaboobay waxana ee saacadihii la soo dhaafay socday duqeyn xoogan oo ku socotay jaamacadda oo ah halka ay ku hareen maleeshiyaad ka taabacsan suufida madaxda galmudug iyo saraakiisha ciidamada ayaa ugu dambeyn aqbalay in maleeshiyaadka suufida ee lagu go'doomiyay qaybo kamid ah guraceel loo furo wada ay ku baxaan isla markaana la siiyo fursad ay dhaawacyada ilaa shalay yaalay iyo meydka ay ku qaataan laba saacadood ayaa la siiyay Sheikh Shaakir inuu guraceel isaga baxo waxaana hadda gacanta ku hayay ciidamada galmudug dalabkiisa inuu guraceel isaga baxaya ayaana ku eeg saddexda galabnimo waa tahay dadweynaha ku dhaqan degmo goboleedyada maamul goboleedka Puntland ayaa u dareeray doorashooyinka dawladaha hoose ee dhacaya taasoo ah qof iyo cod markii ugu horeysay muddo 10 sanoodood ka badan waxaa saaka la arkayaa dadweynaha oo safaf dhaadheer ugu jira goobaha codaynta loo aseeyay iyagoo xiiseynaya inay codkooda dhiibtaan waxaana doorashooyinkaasi u soo baxay dadweyne aad u fara badan waxaa doorashadan ka qayb qaadanaya dhammaan dadka ku dhaqan deegaanada ay ka dhacayso ay ku jiraan dadka gudaha ku barakacay ee halkaasi degan oo leh wakiilo ay dooranayaan walow xali midkood la afduubtay balse haatan la sii daayay doorashooyinkan oo ay joogaan dad indhe-indheeya oo caalami ah iyo weliba kuwa maxalli ah ayaa waxa ay ka dhacayaan ilaa iyo 4-10 xarun oo doorasho waxaana ku loolamaya ilaa iyo 8 xisbi tirada guud ee dadka codeynaya waa 37,578 oo qofood kuwaasoo lagu garan doono kaararka codeynta ee loo qeybiyey dadkaasi oo faraha laga calaamadeyn doono kadib marka ay codeeyaan guud ahaan waxaa doorashooyinkani ee ka qayb qaadanaya 500 oo murashax kuwaasoo isku haysa 87 kursi oo ah kuwa golaha deegaanka ee saddexda magaalo ee aanu soo xusnay. Qardho waxaa lagu tartamayaa 33 kursi, Ufeyn waxaa lagu tartamayaa 72 kursi, Eyl waxaa lagu tartamayaa 72 kursi. Waa tahay waxa baraha bulshada ka socota dood dheer oo ka dhaxaysa Hindiya iyo Pakistan taasoo ka bilaabatay war uu nin qaab xifaala ah ugu sheegayo inay Soomaaliya $1 million amaahisay dalka Pakistan oo amaah lacageed ay aad ugu baahneyd ahayd. Soomaaliya waxa ay $1 million oo ay ku bixinayso dulsaar 600% siinaysa Pakistan kadib markii uu Sacuudiga u diiday deen dheeraad ah isagoo tii horena ka dalbaday dhammaadka sanadkan ayuu ninkaasi soo qoray. Waxaa kadib bilaabatay dood iyo xifaalo kulul u dhaxaysa Hindiya iyo Pakistan iyadoo ay qaar badan sheegayaan inay Pakistan ay u dhamaatay hadiiba ay Soomaaliya lacag ka qaateen qaar baa soo sawiray Soomaali hargeysa la fadhiisa lacag cash ah oo gaari gacna lagu wado oo lagu sarifaya suuqa qaar kale ayaa sheegay in Soomaali ay tahay dal leh dad ganacsiga wax ka yaqaana isla markaana ku fiican sida lacagaha loo sameeyo waa hagaag hay'adda Mareykanka ugu qaybsan kaalmada caalamiga ah ee la yiraahdo USAID ayaa kaaba muhiim ah ka hirgelinaysa maamul goboleedka Hirshabelle qorshuhu waa inuu halkaasi laga hirgeliyaa hannaanka loo yaqaano solarka ee qoraxda ku shaqeeya oo barxan qorshahan oo ay gacan ka geysanayaan East Africa Energy Power ayaa
lagu doonayaa in bilowga lagu soo saaro awood koronto oo cabirkeedu gaarayo 1.2 megawatt. Dalka Soomaaliya ayaa aad ugu baahan in laga dhiso dhanka kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka korontada, biyaha, internetka, waxbarashada, shaqooyinka, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Waa tahay ninka Soomaaliyeed ku eedeysan dilkii xildhibaankii xisbiga muxaafidka ee Sir David Ames ayaa la soo taagay maxkamadda Old Bailey. Ali Harbi Ali, 25 jir ah, ayaa ka soo muuqday maxkamadda dhexe ee dambiyada markii ugu horeysay isagoo qaab fogaan arag ah qadka uga soo galay xabsiga aadka loo ilaaliyo ee Belmarsh Prison oo la geeya dadka uu dambigoodu aadka u culus yahay, waxaana lagu xiray Abu Xamse ilaa iyo Lan Huntle. Ali lama weydiinin inuu galo waxa loo yaqaano plea oo ah inaad dambiga qirato kadibna xukunka laga qafiifiyo, maadaama aanu taasi dalbanin qareenka eedeysanaha Kevin Tommy, balse waxa si rasmi ah ee loogu oogay qaarijinta Sir David 69 jir ah hal jimca ka hor iyo inuu falal argagixiso maleegay ee 1 Maajo 2019 iyo September 2021. Eedeysanaha oo xirnaa fanaanad cadays ahayd ayaa lagu amray inuu wajiga ka faydo maasgaraha u xirnaa, isla markaana uu sheego magiciisa iyo maalintii uu dhashay intii dhageysiga lagu jiray. Masar Justice Isweni ayaa sheegay inuu dhageysi hordhac ahi uu imaan doono 5 November halka dhageysiga xiga loo mudeeyey ee Maarso 2022. Waa tahay dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ayaa war-saxaafeed ay soo saareen si wada jir ah uga hadlay arrimaha soo kordhay, gaar ahaan xaaladaha bini'aadinimo ee dalka. Kulan ay isugu yimaadeen wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu gorfeeyey xaaladaha abaaraha, fatahaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee bini'aadinimo ee ka jira gudaha dalkeena. Sidoo kale wasiirada heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa diiradda saaray sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha haatan ka jira gudaha Soomaaliya. Waa tahay waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gadisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Haatanna Turkiga ayaa South Korea heshiis kula galay in ay matoorada u sameeyaan taangiyada uu isagu dhiso ee culus ee loo yaqaano MBT Altay, sida ay qorayso saxaafadda Turkigu. Waxa warkan ku dhawaaqay wasiir dabadeedka Turkiga ee Mevlut Cavusoglu oo sheegay in Kuuriyada Koonfureed ay jaal muhiim ah kula yihiin dhanka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga Kuuriyada, Kang Eun-ho, ayaa isna sheegay inay diyaar u yihiin inay matoorada ku qalabeeyaan tawaangida Altay mar uu heshiiska soo hadal qaaday kadib markii uu dhigiisa ku qaabilay dalkiisa 2 maalmood ka hor. Saxaafadda Turkiga ayaa horey u sheegtay in shirkadda BMC ee Turkiga ah ee taangiyadan dhista ay arrintaasi matoorada kale heshiisay ee 2 shirkadood oo South Korean ah oo kala ah Doosan iyo Dynamics. Turkiga ayaa dhismaha taangiyada bilaabay 2007-dii, balse waxa dhibaatadu ay ka haysatay matoorka culus ay u baahan yihiin iyadoo ay dalal badani oo midooda Yurubihii ay u diideen. Waa hagaag. Wararka ka imaanaya dalka Suudaan waxa ay sheegayaan in dalkaasi uu ka socdo isku day afgambi, waxaana lagu soo waramayaa in military aan la aqoon ay isku hareereeyeen guriga Ra'iisul Wasaare Cabdalla Xamduug. Warbaahinta gudaha ayaa ku warantay in xabsi guri la geliyay Ra'iisul Wasaaraha Suudaan. Wararka waxa ay sidoo kale sheegayaan in ciidamada ay xireen 4 ka mid ah golaha wasiirada iyo qof rayid ah oo ka tirsan dowladda kumeelgaarka ah ee Suudaan. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay la taliyihii dhanka warbaahinta ee Ra'iisul Wasaaraha, waxaana hawada laga saaray qadka internetka ee magaalada caasimadda ah ee Khartoum. Ururka xirfadlayaasha Suudaan oo muddo bilooyin ah waday dibadbaxyadii horseeday in xilka laga tuuro madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashir ayaa haatan shacabka ugu baaqay inay isugu soo baxaan waddooyinka si ay uga hortagaan inqilaabka military. Qamiisii 10,000 qof ayaa dibadbaxyo ka dhigay caasimadda Suudaan si ay taageero ugu muujiyaan dowladda kumeelgaarka ah. Dhinaca kalena waxaa jiray dad kale oo taageero u muujinaya militariga, isla markaana ugu baaqay inay afgambiyaan waxa ayna ku eedeeyeen dowladda rayidka ah inay fashilantay. Waxa ay xiisad ka dhex taagneen militariga iyo shacabka Suudaan maadaama labada dhinac ay qayb ka yihiin dowladda kumeelgaarka ah ee la dhisay sanadkii 2019 si dalka loogu jiheeyo doorasho. Wararka waxa ay sidoo kale sheegayaan in dad taageeraya dowladda rayidka ah ay isugu soo baxeen waddooyinka dalkaasi, halka militarigana ay isku dayayaan inay ka hortagaan. Ugu dambeenna,
xaflad lagu caleemasaarayay barasab Iraani ah ayaa dhirbaaxo ku dhammaatay kadib markii uu nin soo fuulay masraxa uu dhirbaaxo la helay barasabka uu ku hayso inuu xaaskiisa u soo diray dhaqtar lab ah markii ay qaadanaysay tallaalka cudurka corona. Abadin Koram ayaa loo magacaabay barasabka gobolka bariga ee Azerbaijan ee dhaca ee waqooyi galbeed Iran, waxa uuna horey u ahaa taliyaha ciidamada xaasirul jamhuuriga ee gobolkaasi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faarsiga. Ninka barasabka dhirbaaxay oo aan markii hore ujeedkiisa la garan ayaa markii dambe la sheegay inuu ka caraysan yahay inuu xaaskiisa duray nin rag ah. Waxaa markiiba rakadii hadalka soo fuulay ciidamada ammaanka oo ninka qabtay isla markaana dejiyey daahii masraxa, waxaana markii dambe soo noqday barasabka Koram oo ka sheekeeyey barigii isaga oo taliye ahaa ay maleeshiyaadku ku qabsadeen dalka Suuriya. Qodobkaasina wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.